maalmo baaquli boy soo dhawaa waasiya dareenka kulanka ugu horeeyay guul ayaa gaartay ee waa maasanta waxaan caadadeed ma fahan doorta ceebteeda ma aheen anina waa ogaa anina waxaan ku dhahay macallimadu way ugu soo hoyataan ku dhahay ma fahantay macallimadu mar haddii kugu soo hoyato 190 guusheeda waa dhowdahay ma fahantay falsafada laakiin markaa barato ama ii sheeg u soo dhabar adeegto ama ii sheeg yaraantada macallin soo noqoto aad experience badan soo hesho markaas oo kale 150 waa guusheed ma fahantay laakiin waa ugu soo hoyato markaa sidaa darteed 190 guusheedna waa ii dhowdahay mar walba waye kulanka labaad ayaa guul gaartay waliba adigoo kulanka maanta ayaa lagu magacaabay isla caawana guul ayaa gaartay ha ana qolkaas ku jiray ma fahantay horta sideeda waan cibaadeysanahay maasha Allah ma fahantay adkaan badan akhrisanahay ma fahantay horta geesaha iska dhigaya marka waxaan ka baqanahay marka il badan aan ka baqay ma fahantay horta qaab marka waxaan kala socday whatsapp kana waxaan ku soo diray qaabka shaxda loo leeyahay ma fahantay hal waliga ma aragtay meel dhulka waa banaanyas leedahay laakiin dhulkaas laakiin bamba ka buuxday ma fahantay horta dad badan aan ka hadlay waa aamus marka waye maadnaan iyo muude hal shaxdaas eed muude waa sarekarkayga waay ma fahantay horta muude sarekar buu waxaan ku soo dhigay farsamada 110 waxa weyn ma fahantay muude waaye 180 oo ahay ma fahantay hayacdo iskaha laakiin ciyaaryaan buu waxaan ka soo dhigay farsamada 110 waxa weyn sidaa darteed ciyaaryaan kumbaleed waa marka lagu dhahay muude oo kale waayadda waaye ciyaartooda laba ciyaaryaan oo weeryaan ah min 3 gool ayay shaqaysteen markii hore ma filnays niyo aniga falsafadeeda macallimada waxaa ka mid a ma taqaanaa waa dayac kooxdan waa dayacantay ku dhex ordo ma fahantay horta barnaamijkaasaan dhihilaa ma fahantay horta koox dayacan hadaa arkan labadana waa ku dhex ordisiina ani marka sidaasaa keenay 3 gool inay u dhaliyaan